xildhibaan khadar cali xakiin oo ka tirsan golaha wakiilada somalilan oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada berbera ayaa waxuu wax laga xumaado uu ku tilmaamay in golaha wakiilada somalilan ay si duuduuba ku ansixiyaan oo daraska miisaaniyadda sannadka labakunyolabyolabaatan waxaana uu guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan ugu baaqay inuu sharciga ku soo noqdo golaha awoodihiisa ayay ka mid tahay inuu xeerka miisaaniyadda ansixiyo qodobka 15aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa faqradihiisa kala duwan ayaa siinaya awoodaha ah in uu golahu uu ka doodi karo oo ansixin karo miisaaniyadda xeerka miisaaniyadda waxaan odhan karaa waa xeerka qura la tacaluqa financial issue ama dhaqaale ee golahu gaar u yahay ee aan marin golaha guurtida dabcashada waa la ansixiyey hal ansixiye waxaa lagu ansixiyey 57 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada baa ansixiyey laakiin say ku qurux badnayd anigu waxaan dareemayaa say ku qurux badnayd inay ahayd in dood la geliyo in doodu socoto wiig laba wiig ay doodu socoto waayo in badan baanu darsaynay miisaaniyadda oo aanu akhriyeynay oo ku indha go-nay shalayto sida wax u dhaceen anu habi kumaan ahayn runtii markaa shalayta runtii dee waan ixtiraamayaa go-aanka golaweynaha oo dee 57 xildhibaan oo ka mid a golaha baa dee gacanta u taagay dee gacanta xildhibaan kastaana xaq buu leeyahay gacantiisa iyo siduu taagayo qaabkuu go-aan qaadanayo xildhibaanadu dee xildhibaano ma aha iyagu waa xildhibaano kale madax bannaan anu waxaan odhan karaa waxba aan bedeli karnaa ma jirto waxalle waxaan bedeli karnaa ma jirto waxaan odhan karaa anu ma garan karo sababta dadka kan jamhuuriyadda Soomaaliland ama dalka kan dadka kani horta waa dad wanaagsan dadkeennu waa dad fiican waa dad qalbi wanaagsan laakiin nasiib darra haysata nasiib darrada haysta weeyaan cid kasto ay hoggaanka u dirtaan ama cid kastay aqalka u dirtaan way xumaataa sababta weliaalaanka cilmi baarayaasha ama researcherska gudaha maxalliga ahi waa inay baadhaan habka waay aniga oo markii hore aan tartamayey iyo annaga 28 xildhibaan oo markaanu tartamaynay dee wanaagsanayn oo ahayn xildhibaano oo wanaagsan oo dadku hanwan yihiin markaanu aqalkii galay maxaana xumeeyey madaxweynaha ama madaxweynayaasha marka la doorto ay galaan gudaha maraarta galaan soo fadhiistaan gudaha halka looga arrimiyo dadku filashadoodu way isbedeshaa marka ma dadkaa xun oo ilaahay baan dadkan u jid bixinayn ma dadka la doortay baa xun mayaynu habaarannahay oo habaar guud bayna haysta anigu sababta aniga laftaydu waa isweydiinayaa de qofka wax way ka khaldami karaan mararka qaarkood qofku waxuu ilduufi karaa laakiin weli alaanka waxa is leeyahay fursad buu haystaa shirgudoonku ama guddoomiyahaygu oo uu ku shaqayn karo qaab ah qaabka dadku doonayay xalay wad arkaysay anigu dadkaanu ka nimid oo dadkaana soo doortay xalay wad arkaysay social media dadku raalli waxay ku yihiin in wax walba la faaqido laga doodo oo la lafoguro oo markaa la iswadaariyo marka weli alaanka fursad buu haystaa guddoomiyuhu oo waxyaabaha ka khaldama ama waxyaabaha uu ilduufo uu ku sixi karo weli fursad buu haystaa ah in uu wax walba saxo waayo dee hadda waxaanu joognaa 6 bilood waxaan dhaamin baanu joognaa marka weli wakhti buu haystaa guddoomiyuhu oo ku sixi karo wax kastoo khaldan oo golaha ka khaldan waxaanu jecel lahay wax lala fuguray oo ah hadiian mari wax cunaha mari kara bulshadu liqi karto ka daadeegi kara ku farxi karo inaanu mar walba bulshadii aan u soo bandhigno u keenno goluhuna wuxuu ku shaqeeyaa dhaqan la yidhaaho culture la yidhaaho go-aan gole oo habdhaqan golu leeyahay ee habdhaqan ma laha habdhaqan xildhibaan habdhaqan xildhibaanaysan oo keligii ah habdhaqan gudiyaysan male habdhaqan shirgudoonaysan male macnaheedu waxa weeye shirgudoonku wuxuu jeergareeyaa go-aanka guud ee golaha dee dood lama ogolaan xildhibaanadu inay doodaan xildhibaan ka mid a xildhibaanadu xildhibaan maxamed abiib dabcan wuxuu diyaarsaday doodiisa wuu diyaariyey wiyag badan buu diyaarinayey in badan buu la faguray dabcan waxay ahayd in loo sii daayo loo ogolaado inuu doodiisa dhammaysto bay ahayd waxaa jira jidgooyooyin wax la yidhaha jidgooyo in ay isbaaro dhigtaan guddi ama cid isbaaro dhigato goluhu isbaaro ma aqbali karo waa in golaha loo ogolaado 28 ina si siman oo xor ah ay u doodaan nin walba intuu doono doodo waayo time ina xididaya oo time ina xidhaya ma jiro in ay ogolaadaan in la ogolaado in golihii doodo oo aada u doodo la faguro wax walba hor yimaada kadibna markaa go-aanka ugu habboon uu ka qaato oo dabciga goluhu ku shaqeeya ah go-aan gole
go-aan qof maaha go-aan guddoomiye maaha go-aan shirkado maaha go-aan business committee maaha go-aan guddi maaha dhaqanka golahu waa go-aan gole waxyaabaan codsanaya waxaa ka mid ahaa in lau soo dhammaystiro gaar ahaan degmada aniga layga soo doortay amayd ee dadka oo dhan ka soo wada jeedaan dabcan cid walba laga soo doorta dee madaxweyneaba oo deegaankiisii oo dhulkiisii ku tafiirnaa iyo dadkeen oo dhan marka mayd kumaan arag miisaaniyada dowladda hoose kuma jirto dabcan laakiin waxyaabaa ka maqan baa jira oo ti dowladda hoose inay hortimad ahayd taasna laakiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda baan ka codsanay inaanu iyadoo gaara helo hadi lahayna cabdirasaaq qaasin telefishinka saab magaalada berbera